رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالية حسن علي خيري أيها كهد لي قرحي ذا كدعا بشار رمضان مقالة مقدشو وحانا وسيدو كلي كهد لي شركة كدعيا لندن لوغانا هد ليو أرمها أمنيقا يسيدو كلي دسمها عيدا قرن فافعينت وركاسي وحاسوكو بيا عبد شكور عبد الله أحمد عبد شكور شاشا رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالية مدن حسن علي خيري أيها وحاو كهد لي شركة لندن كدعي دونو اي صوماليا كاقيب غالي سو كاسو مران بدن اي كاكيرين برشادة صوماليا دي سلامر كاسين امعنى يو بدن كبعي اي وجادة دا شركة اسي قيب كمي دا صومالي دا عيا وارك تا شركة اسين ويا هاي ميد لغو اريامينو يو دسمها ايدن كاقران كا صوماليا حال كسيد او كلانا قيب كلاي وارك تو اين ويا هاي شرك لوغا حال ليو عرما هورمانين تا صوماليا حسا اهاتي رئيس الوزارة حسن علي قيري ايا عرف كدو فتاي شركة لندن looga hadli doono arrimaha horumarinta Soomaaliya iyo sidii maalgashi ay lagu sameeyeen lahaa dalka Soomaaliya waxaana ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qayre hadalkaasi uu sheegay xilli su'aal la waydiinayay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qayre ayaa sidoo kale waxa la waydiyay su'aal la xiriirtay qaraxyada qorsheysan ee bisha barakeysan ee Ramadaanka ka dhaca magaalada Muqdisho waxaana uu sheegay in laga gaashaan doono qaraxyadaasi shirka London waa maatantahay arrimahan aad ka hadlayso oo ah yar ayaan u nahay inaan arrinkaas ka shaqeyno waan bilaawnay ka hadalkeeda aniga iyo madaxweynuhu si amniga Soomaaliya wax looga qabtana aad ay muhiim u tahay in kulay dadkiina Ramadaanka iyo qaraxyada sidaan hore u sheegay hadii Ilaahay yiraahdo waxaan aad ugu mashquulsanahay inaan arrimaha nabadgelyada wax ka qaban doono hadii Ilaahay yiraahdo anoon halkan kashiig doon qaababkii sidaan qaban doono ugu dambeyntii tababarada ciidamada dadka Soomaaliyeed waxaan horta u sheegayaa koow in aanay wax walba oo ay maqlaan ama miidiyada lagu qoro in aanay ka naxin ama run u maleyn tababarada ciidamada waxay noqon doonaan wax ay dowladda Soomaaliyeed ogtahay go'aankeedana gaarto nambarka ciidanka ummada Soomaaliyeed ee yelanayso waxa go'aankeeda gaaraya dowladda Soomaaliya. Waxaa mid kale in dadka Soomaaliyeed ka jahil bixiyo oo ah waxay dareensiin inay dowlad goboleedyadu rabaan inay la wareegaan ciidamada Soomaaliya. Shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo aniga madaxweynaha. Runtii madaxda dowlad goboleedyada oo dhan waxay yiraahdeen xataa dowladda federaalku ha la wareegto ciidamadeena. haddaad dhaqaale iyo aad u haysaan bad maareyn kartaan dowlad goboleedyada madaxdeeda lafteedu waa dad Soomaaliyeed oo raba Soomaaliya inay hagaagto laakiin dad ayay matalaan waxayna qaab ka yihiin burburkii dalka na soo maray iyo wixii aan hadda sheegayo oo ahaa dalkani wuxuu u baahan yahay in dib loo nabadeeyo dadku ay dib isu soo abaabulaan dib isu aaminaan dareemaan dowladda inay jirto dadkoo dhan u adeegaysa Maxamed Kaaran National ID oo yiri waa in loo sameeyaa National ID card. National ID card la helo waxay muhiim u tahay koow in doorasho dalka laga qabto 2022-da. Labo in wax laga qabto sugidda amaanka. And saddex in dadka Soomaaliyeed u dhib yaraysay iyaga laftooda socodkooda waa qayb ka mid ah hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayri ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay fowdiga soo hayso shirka London lagu qaban doono oo ay Soomaalina ka qayb gali doonto hadii rabi idmo Cabdi Shakur Shaasha Africa Cable TV Jowhar